حقيقي قف كستو إن جميلة وحن مرقاتك هاي إن بكاس مالين تصدعي وطابتي أنا كشخصي أهان أصحاب بدن أيام كوي مالين تا بدك سئلة يجي طابتين إذن كنا وحن هنسنا هاي إن بدن وهلك كنا فوي إذن طابتين حنوكس أي سنة يين أرجع حسدا سؤال بني سويدية حقيقي culimadii ugu wanaagsanayd waa haysana dalka qof kasto Soomaali ah gabar iyo wiil hooyo iyo aab diinteena waan qalbigaana waa ku xoogan tahay diinteena waa aaminsanahay aad bay u yar yihiin inta aan salaada tukan waa shay ugu horeeyo islaamka ah dadka Soomaaliyeed waa muslim boqolkiiba boqol tukada haddana waxaan la yaabanahay in qulubteenni aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours marka su'aashu waxay tahay sideen u gaarsiiyaa qulubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso haddaan waxay tusaale u soo qaato maalinta shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen ninka qaraxa waday waa qof muslim ah oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay weli waxaan nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyay kii u soo farsameeyay iyo kii soo alifayba weli waa nool saan aaminsanahay welina way nagu dhex jiraan welina kama danqanayn hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen carruurtii Soomaaliyeed waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatay oo ka dhacay dalka oo dhan gaar ahaan magaalada Muqdisho halkan waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed fariin uga diro waa runtood diinta waa aabbihii la soo gaarsiiyey culimadeenna waa shuyuuqdeenna allaha lagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigiiga taabatay in badanoo idin ka midana qalbigiina taabatay oo shicil dheer soo jeediyey horta allaha inagu anfaco culimada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha jimcada inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo inay dadka waaniyaan inay dhalinyarada waaniyaan inay hooyooyinka waaniyaan ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka waxa kale oo uu sheekha hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteenni waa jecelnahay haddana madaaristeen meelaha ay ku yaallaan waa wadooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan iyadana inaan dib ugu noqonno sababtoo ah cunugaas yaraanka markuu qur-aanka baranayo hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn diinta qalbigiisa kuma xoogaysanayso taas waa muhiim waay tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxa waaye culimadu ma dhahay way ka gaabiyeen laakiin xooggooda ay isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsanayeen uga sheegi lahaayeen ha adkeeyaan hana xoojiyaan taas ayaan culimada ka codsanayaa dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto waa run wax kasta horta waxaa ka horeeyo in aan aaminsanahay dastuurkeena shariiciga islaamiga ku dhisan inaan aaminsanahay in wax na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay diintana xiriirka lagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada oo ah xariga isku xira annaga iyo bulshada iyadana inaan xoojino waa muhiim waay waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaado nidaamaynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen maxaa la dhahaa dadka argagixisada ah waa in sare loo qaadaa waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro maxaa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay kasoo geli karaan shalay waa tan furnay wadooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay fariin ayaa halkan shacabku uga diray waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheena inaysan lahayn xarig toosan waxaan ka codsanayaa shacabka walaalihiin waa ciidamada qalbiga u fura la shaqeeya u sheega meesha uu dhibka kasoo socdo kan dariskiina ah kan idinka fog kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa ugu dambeyn argagixisada maanta ma ahan mabda waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyada ay ku laynayaan maxaa la dhahaa shacabka Soomaaliyeed
وأنا أنا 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 استراتيجية أما فرسميسن ولوغو هرتيجي كرو أرقاق حيسة دا استراتيجية دا إيوطان ميدلا ميدا وقران كرنا ميلي كوحرينيين ميش رقبا أهاتي إن إيادان عقابة داهاز وميالهي كوحرينيين لغا سو أفجارو